كد تو عينو إن يا كنوا إركو كلي قلبا iyadoo gobolada dalka Soomaaliya looga dabaaldegay 26-ka bisha Juun ayaa munaasabad lagu xuseeyay 26 guuradii ka soo wareegtay xilligii gobolada Waqooyiga dalka Soomaaliya ay xornimada ka qaateen Ingiriiska ayaa lagu qabtay deegaan dalxiiseedka Qorilay oo hoos yimaada magaalada Buuhoodle una jira 15 km iyadoona dhalinyaradan xuseeyay 26-ka bisha Juun ay ku labisnaayeen maryo laga tolay calankii Jamhuuriyadda Soomaaliya aad iyo aad baan ugu faraxsanahay 26-ka Juun inaan u dabaaldego annaga iyo dhalinyaro fara badan oo tiimka iyaga ah oo golaha hay'adaha iyo suugaanta dhamaantood ka tirsan oo suugaan curiyayaal iyo abwaano active-ina isugu jira waxaan leeyahay hambal iyo Ilaahay sanadkiisa ay inagu gaarsiiyo sanad gurada ay inagu gaarsiiyo barwaaqo iyo bash halkan waxaan isugu soo baxnay balligan quruxda badan iyo halkan dhirta cagaarka inaannu u dabaaldegno 26-ka Juun hadii la idinka maanta oo dhanna dabaaldegyo magaalada gudaheeda iyo kuwo ka baxsanba waanu wadnay waxaan leeyahay hambal iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan dhawayn maxamed Cali Bilaa aad baad u mahadsan tahay ugu horreyn waan salaamayaa baaxadda saxaafadda iyo waxa leedahay golaha halabuurka gobolka Cayn iyo guud ahaan dhalinyarada halka joogta isugu soo baxday inay ka qayb gasho hadaan cabbiro aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxa halkan la keenay waxa weeye inaan xusno maalintii ay xurriyada qaateen ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan gobolada Waqooyi 26-ka Juun oo laga joogo maanta 16 sano waxa la yiraahdo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meerkiisa joogta gaar ahaan gobolada Waqooyi ummadda ku nool gaar ahaan jacabweynaha reer SSC oo ahaa dadkii u soo halgamay halganka dheer soo galay xurriyada dalka Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed helaan waan u hambalyeynayaa maalinta weyn ee qiimaha leh ee qaaliga baan ugu hambalyeynayaa xaydaawada ayaa weli waxaanu ku dhex jirnaa barnaamijkii 26-ka Juun hadda garabkayga waxaa taagan gabadh aad u da'yar hadar dareenkaa ka waran aad aan salaamayaa inta qof oo meesha taagan hambalyeyn dhahay Soomaali han noolaato meeshan joogna waa meeshan yaa meeshan waxaan doonayaa Soomaali in meeshan tii ku noolaato kasoo gashay meeshan aad aad u quruxda badan markastana waxaan dhahayaa Soomaali han noolaato dhahayaa hambalyeyn diraya waxaan dhahayaa kullina waa mahadsan tihiin intana daawanaysay intana garabkay taagan waa mahadsan tinka Juun iyadoo lagu guda jiro maalmihii xurriyadda ama toddobaadkii xurriyadda sidoo kale maalin kale oo qiimo badan ay nagu soo wajahantahay 1 Luulyo gabi ahaanba maalmaha xurriyadda waxay naga mudan yihiin inaan xusno u taagnaano farxadana aan ula qaybsano ummada Soomaaliyeed anaga oo kamid dhalinta gobolka Cayn 26-kii Juun dabcan waa maalintii sanadadii gumaystaha laga saaray gobolada Waqooyi waa markii dabcan la helay calanka buluuga ah hadda ay dhalinyarada quruxda badan ku labisan tahay dabcan waa maalin weyn waa maalintii dowladnimada Soomaaliyeed la yegleelay waa maalintii Soomaaliya ay constitution iyo dastuur yeelatay oo dabcan ay caalamka ka mid noqotay afar cashe kadibna waxaa la aaday gobolada Koonfureed oo markaa ayagu noqday dabcan Talyaanigii sanadihii Talyaanigii ayagu iska saaray kadibna 1 July waxay Soomaaliya ku dowlad ku noqotay sidaas 6-kii waxaan hadalkayga ku soo xoorinayaa horta waa ku faraxsanahay inaynu halkan isugu nimaadnayno Buuhoodle maanta joogna magaalada tan Buuhoodlena dee waad ogtahay meesha ay kaga jirto halgankii Soomaaliyeed kii suugaanta iyo dabcan in Soomaaliya ay wax noqoto meesha ay kaga jirto waa magaalada keliya ee Soomaaliya aan wax gumaysta ay waligeed gacan ku dhigin waan ku faraxsanahay inaan maanta Buuhoodle joogo waxaan rabaa dhalinyarada haddan halkan joogta iyo kuwa ina daawan doonaba inaan ku baraarujiyo idinkoo Soomaaliyeed dhalateen idinkoo Soomaaliyeena waa dhimanaysaan raxiim magacaygu waa Abshir Cabdiqani Tirir waxa ku magac dheer ee Wangarad aad baan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ku hambalyeynayaa 26-ka Juun maanta ay gobolada Waqooyi Soomaaliya ka xorobeen gumaystihii hadal waa la dhameeyey intaas waxaan ku darayaa tix gabaya tixdan gabayga waxaa la yidhaahdaa baraaruga waxa la hadlaa dhalinyarada Soomaaliyeed
gabayuma fadheedheen haddaan boogiyeygu oolee ilaa ay bogsootana ileen way balbalaysaaye bishii waxa ayaa tirinaye garab bayaankiisa maxamedow barbaartii dalkan baaqan ma qashine dhulkeennii ballaadhnaa ibliis baa ka buuxsamaye baalaha ayuu kaga jiraa bahal wax qaadaaye baraaruga markaas aan filkeen baratamaynaaye baraaruga markaas aan filkeen baratamaynaaye calankii buluugna ayaan baadi doonaayo badqabkiisibaan raadiya waaga barigiise dhibaatada kabi baan dhahay aan u baylihine baraaruga markaas aan filkeen baratamaynaaye inkastoo barwaaqaduba taalgaajo loo badaye buuraha shidaalka badda iyo ku jira buuraha ceegaaga dhallinyaradii soo bixin lahayd bidna taari weyde yurub bay intay bawsadeen bala u haystaaye bilicda qurxun baa rogtii hodiyo bilicsan antaasi baraaruga markaas aan filkin baratamaynaaye qabiilka xunoo qaran bedelo yaanu booliyoobay qoriga dhaco qalin bedelo yaanu booliyoobay karabiinka shacabkaasi tiyo beebihiiyo kaare iyagana bilays lagu bedelo yaanu booliyoobay baraaruga markaas aan filkeen baratamaynaaye buu hoodladan joogayo baladka soomaali iyadoo lagu barwaaqoobay waataan u booliyoobay reer reerka oo naga baxayaan u booliyoobay baraaruga markaas aan filkeen baratamaynaaye maxamed cali bile warbaahinta daljeer buu hoodle maalgelinta bangiga salaam bangiga salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada islaamka waxa uuna bangigu ku maalgelinayaa wax kastoo geli kara iib xalaal ah sida guryaha gawaarida badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a alaabta uu bangigu ku maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama billo ah